muddo laba toddobaad ah ayuu xabsiga ugu jiraa xukuumadda xogeeya arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee cude maxamuud cali saleebaan ramaaxa, iyadoo uu dacwad shaqsi ah ka gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka somaliland mudane baashe maxamed faarax, balse is-jiijiid dheer kadib odayaasha xogeeya ramaax oo la kulmay guddoomiye baashe waxay sababtay inuu warbaahinta u sheego guddoomiye baashe maxamed faarax inuu ka laabtay dacwaddii uu ka gudbiyey ramaaxa. waxaanay mas-uuliyiinta xisbiga u cud filayeen in la sii dayn doono xogeeye ramaax maadaama uu saamaxay dacwaddiisii lana noqday guddoomiye baashe maxamed faarax, balse xaalku wuu isbedelay. waxaanu maanta warbaahinta u sheegay xogeeyihii hore ee warfaafinta ee xisbiga cadaalada iyo daryeelka ucud yuusuf kayse cabdilaahi in weli xogeeye ramaax uu xidhan yahay, xadhiggiisuna uu yahay mid sharci darro ah, xukuumaddana u xidhan yahay maadaama uu dacwaddiisii kala noqday baashe maxamed faarax. waxaanu doonaynaa maanta inaanu bulshada la wadaagno xarigii sharci darrada ahaa ee qayro dastuuriga ahaa ee lagu haystay xogeeyihii arrimaha gudaha mudane maxamuud cali saleebaan ramaax inuu weli sii socdo. guddoomiye baashe siduu uu sheegay taliyaha CID-da afkiisa ka wada daawanayseen oo YouTube-ka imikaba ku jirtaa, wuxuu sheegay inuu baashe isagoo lugihiisa ku socdo guddoomiye baashe isagoo lugihiisa ku socda si shakhsiya uu soo dacweeyey ramaax iyadoo aan xarigiisa cid kale ku shuqul lahayn. baashe soddonkii bisha wuxuu warqad cafis ah u qoray hay-adaha ay khusayso sida xeerlaalinta iyo maxkamadda. maalintaa wixii ka dambeeyey ramaax wuxuu xidhan yahay sifo qayr sharciya buu ku xidhan yahay, oo awood sheegasho ah, oo handidaada, oo hanjabaada, oo argoosya. maanta sagaal bay u tahay jeelka weyn ee Hargeysa ku jiraa, sagaal cisho maraya xisbiga. waxaanu u xidhan yahay dhaliil uu dhaliilay xukuumadda. xisbiyada mucaaradka waxay ku aasaasan yihiin xeer la yidhaah xeer foodhiin. xeerkaasi wuxuu siiyo xuquuq article 8 xarfihiisa R iyo J waxay caddaynayaan in xisbiyadu dhaliili karaan wax, xisbiyadu inay wax dhaliili karaan, ummadda u soo bandhigi karaan, wax iftiimin karaan, cid alla cid ku qabsan kartaana aanay jirin. ninka mas-uulka ah marka wax laga sheego ee institutionka uu mas-uul ka yahay la yidhaahdo war waxaaye waxaasaa wasaaraddaada ama waxaaye waxaasaa khaldan, maaha inuu kaga jawaabo xarig iyo carjuuqdha inuu kaga jawaabo maaha. waa ogeydanoo xukuumaddeennu saddexdii bilooda u dambaysaba way doobinaysay, way iskaga daydeen oo xitaagaas meel doobinayaan arkay. waxaan u arkaa inay ku qaateen gacmaha sharcigii, cod dheer baan ku cambaaraynaynaa. waxaan u sheegaynaa xariggaasi inuu yahay xariq qayr dastuuriya oo sharci darro ah oo hanjabaada oo handidaada. waxaa ogeydeen keligiiba maahe xisbiyada mas-uuliyiin kaloo maalin dhaweed iyadana loogu hanjabayo. waan soo xirxiray, waan idin dacweynaynaa. waa anigu aan ka mid ahaa, waa sharciga ma iyagaa leh, sharcigu ma gurigoodu yaallaa, sharcigu wuu noo wada dhexeeyaa. ragga TV-yada soo istaagaya ee leh waxbaan dacweynayaa inay ummadda ka xishoodaan weyi. axmed daahir nuux, nasab ka star TV, Hargeysa.